السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما شعب وينها الصوماليات يلبى الدنيا دعليه الكشف التاني والسلام عليكم وحلبان شعبك الصوماليات حلبان دعرنا بضي أن رو رمت الشيك هنبقاني رمت الشيك هنبقاني شهر قرية برنامج كأدو شهر قرية قروا قادة ميل دير هلا جارسيو قرى اللو قادة قرى اللو قادة أدو اللو شهر قرية ميل دير هلا جارسيو عاو عيار متشوكت برنامج كوحان السوكر بلس كسو قادة دونا waxaan iska rabdhigi doonaa marka u horeysa general sheego iyo general haduli iyo labada oday ee reer ibtiro ugu waaweyn iyo dagaal qabe nageeyi iyo abdixaash xiriirka ka dhexe barnaamijku caawa waa labalabo aduguna labalabo u tuur labalabo u sheergaray meel dheer gaarsii ummadda soomaaliyeed keena la soo qabto ummadda soomaaliyeed aan labadaan oday xaf iyo dhabanacad qaatimada ku jira aakhira iyo adduun maanta u dhaxeeya waxay ku doodayaan dhul xaaraana dhul xaaraana inay sii deganaadaan meesha aanu ku hadlayno waa wada taqaanaan waa xero dabdamista magaalada muqdisho sida uu xeef loo sheegay magaalada muqdisho waxaan wada ognahay haddii uu dab ka kaco meel inaan la badbaadin karin lama badbaadin karo sababtoo ah xero dabdamistii xeef reerkiisa degan iyo dhabanacad maanta wuxuu ku doodayaa 30 sannadood bay deganaayeen dhulka iyagaa iskale bal sheergaraya jeneraal xaadoole ma wuxuu noqday jeneraal sheegow laangaab dhalay oo point five ayuu noqday ku dara halka cabdixaashi iyo mukhtaar roobow iyo dhagar qabahan al-shabaabka caawa kasoo dhex hadlay xiriir sideeyaa ka dhexeeya aad u sheergaraya barnaamijka aad u sheergaraya meel dheer gaarsiiya kor u qaada kor u qaada marka hore waxaan idinla rabaa inaan idinla wadaago ama aan idin maqashiiyo hadalka kasoo yeelay odaygaas khaatimada taagan ee ehelunaarka ah ee xaaraanta ku quuta xaaraanta ku nool ee xeef ah xeef oo soo hadlay haddaad aragto doorashaa suuli ama dan guud oo la degan yahay oo reerku degan yahay ayaa laga hadlay marka u horeysa waxaan rabaa balinaan idin maqashiiyo oda xeef oo hadlaya ila dhegeysta barnaamijkana sheergaraya aad u sheergaraya belder garcia يا لو هنكتب يا عبد الرحمن يا وهما ابي ويسوا وين هيا الله والله كلهم هيا هذا ما شاء الله دود وين تراسي يا وهما ابي ويسوا وحكلوا بالبا يا في دوا او كنت صلاه شان هي كنت صلاه هذا حرجوا
dhulka xaal ku yaalo intii shubadaan ay waaqan asoo go'o faan dawladda xoolaha dadkeedu hayo ayay ka shuurtaa ka qaadaa kuma hubsha dawlad waa muqsa xoolo maaha ninkii isla dawladda xoolaha maaha dadka dhalinyarada hoteelada badan uu isku yaa waxba yaan idinku sii fogeynin hadalkiisa oday qaatima ah oo cimrigiisu dhammaaday oo maanta raba inuu xaaraan ku sii noolaado ama dadkiisa leh dowladdu waxba ma lahee xerada la yidhaahdo xero dabdamista ku noolaada oo deganaada idinkaa iska lehe idinka ayaa iska lehe deganaada 33 sannadood baad deganayd wiilkii ku dhashay iyo gabadhii ku dhalatayba intuba waa xaaraan welina waxaad sii bogaadinaysaa ood sii koolkoolinaysaa oo laguugu sabcinaya inay sii deganaadaan dan guud oo loogu shaqayn lahaa qaranka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed oo lagu badbaadin lahaa dab walba oo ka kaca magaalada muqdisho ayaad waxaad leedahay waa la sii deganaaya dowladdu ma leh baa tiri yaa iska leh ma nin gurceel ka yimid baa leh ma nin dhuusama reebi ka yimid baa leh ma inta dhuusama reeb iyo gurceel ka timid bis baa iska leh oo qaybsanaysa oo la siinaya macnaha danta guud oo dhan ee habargidir degan tahay iyagaa iska leh tan haddii la siiyo kuwa kale tirada badanna waa la siinaya waa qaadanaya iyagaa iska leh iyagaa xoraystay minus iyagaa xoraystay odaygaa kale nahaabkaa ee ka hooseeyana waa ku raacay waahe ku raacay hadalkiisana inaan buubay baan jeclahay oo waxaan rabaa bal inaad isagana hadalkiisa aad ila dhegaysataan sida uu u hadlay odaygaas odayga nahaabka ah umalayn maayo inaan saif kareen laakiin waa gudul geystay wuxuu ku raacay xeef oo uu ku raacsan yahay in danta guud la deganaado oo ay ahaato dhul habargidir ay dhaxashay kana dhaxashay dowladdii soomaaliya taas waa waaye xeef hadalkiisaad ka qanci doontaan si fiican u dhegaysta shacabka soomaaliyeedu si fiican ha loo dhegaysta warka suuqa ma lahayo qashinka madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey waa fadeexad waxba dhegeysan karana maaha intaan meesha joogtay inta meesha taa wallahi billahi talaa kulligood hogeysay dhulkana dadkaa leh dhulka dowladdu ma laha dadkaa leh waxaa la yidhi geeli cashiisu durduriso aarankiisa maxaad ka sugi waa hadalyay abgaal ismaanow waa laydiin bareeray xeryahaas nimankaasaa iskale qof ka qaadi kartaana ma leh waxaa caddayn kuugu ah jeneraal xaadule oo gurigiisa maanta lagu weeraray gurigiisa la weeraray yaa weeraray hay-adda nisa iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed baa weeraray yaa mas-uulka ah mahadsanaad baa mas-uuliyadda qaadaya yaa loo socdaa abgaal ismaan baa loo socdaa jeneraalka abgaal in la cuno oo la feento ayaa maanta lagu talagalay sidii jeneraalkii beesha jareer weyn ee abgaal abtigood ahaa loo feentay in loo feentaa la rabay gurigiisa waxaa la rabay in gurigiisa iyo waxa yaalaba kiis loo soo sameeyo maxkamadna lasuu taago jeneraalka jeneraalka oo aan wada ognahay aan wada ognahay inuu yahay jeneraalkii madax maxamed ninka la yidhaahdo madaxweyne xasan sheekh maxamuud soo garab istaagay ee farmaajo ka heliyey inuu yahay wada ognahay ee ugu horreeyey waxaan idiin caddaynayaa marka weerarka maanta la weeray guriga xaadule ushiisa lagu tumaa ushiisa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa abgaal ismaan iyo xasan sheekh maxamuud baa laga arkay berri ninkii xasan sheekh maxamuud soo garab istaagi lahaa oo bahalahan ka celin lahaa bahalahan ka celin lahaa waa ninka maanta gurigiisa lagu weeraray
isagoo jooga dhulkiisi isagoo gurigiisi xaq u lahaa jooga in gurigiisi lagu weeraray taasi waxay cadeyn u tahay in la isku horwareejinayo jeneraalada abgaal waxgaradka abgaal aqoonyahabka abgaal siyaasiga abgaal maadaama la isticmaalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo fara laga hayo xasan sheekh maxamuud jawaab baan ka sugaynaa caawa xasanow garabkaaga garbahaaga midba maalin baa la jarayaa waxaan xasuustaa 1991kii cala sow dheere inay ciddaani dileen anigu beenta ma sheego xaqiiqada kaa oo weliba private partigiisa inta lasoo jaray halkaa askaa loo geliyay yaan xasuustaa markii magaalada muqdisho laga qabtay ninka la yiraahdo madaxweyne maxamed siyaad barre allaha u naxariistee jeneraalkii ugu horreeyey ee la dilo wuxuu ahaa jeneraal cala sow dheere oo nin abgaal ah yow sababsaday iga horwareeg yow sababsaday anaa hadda xaqiiqada kaala hadlay kan maanta gurigiisii la weeraray iyo jeneraal sheegow jeneraal maxaa la yidhahdaa xaadoole iyo jeneraal cala sow dheere waa isu muuqdaan runtaan kuu sheegaa xaqiiqadan kaala hadlaya wallaahi waa isu muuqdaan waa isu ogyihiin sheekh macabaal la dilay waa la cunay ana hadda rutu kuu sheegaa jeneraal sheekh macabe dhabarkaa laga tuugtay ninka hay-adda mise joogaa dhabarka ka tuugtay runtaa kuu sheegaa aniga xaqiiqada kalaaba aniga beri subaxdii isoo weerar adiga abgaalo kibtoo lagu soo weerar laakiin ana runta idii sheego idinkalama baxayo idinkalama harayo sheekh macabe dhabarkaa laga tuugtay waa la dilay kanna maanta in la dilaa la rabay oo isagana ama sumcadda laga xumeeyo sharaf dil iyo karaamo darro lagu sameeyo oo la yiraahdo gurigiisa daroogo iyo money laundering ayaa yaalay sidii miskiinkaas sheegow ah loo galay oo kale in loo galo in la bahdilo taasi waxay muujinaysaa marka beesha abgaal ismaan inaysan muqdisho wax shaqaa ku lahayn gacantana ku haynin dowladda soomaaliyana ay ka fiirsadaan oo keliyata madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo blackmailan oo ay fara ka hayaan abgaal ismaan wuxuu yidhaahdaa tolkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa xasan tolkiisa iyo kabtiisa dhexda kagama jiro xasan waa la hayste waa nig blackmailan oo u blackmailan nimankan danta guud laga saari laayahay haddaad aragtaan xasan oo ka hadlaaya nimankan waa maalintii uu dhulka ugu ilahaa waa maalinta abgaal iyo habargidir ay geesaha isa rafi doonaan xaqiiqadan kala hadlaya weedha iyo waranka maxaa kulmiyey maanta in ninka la yidhaahda xaaf iyo ninka la yidhaahda dhabanacad ay maanta ka hadlaan waa la isku dilayaa xeryaha danta guud ninkii ka hadla iyo ninkii u yimaada waa la isku dilayaa inay yidhaahdaan lana weeraro jeneraal xaadow gurigiisa la weero war wixii kulmiyey baan rabaa wixii isku keenay ayaan u baahanahoon idinka rabaa inaad iga dabageysaan runtii xaqadaad ii sheegaan horaan waxaan idiin dhahay war abgaal iyo habargidir isma jecla wada dhalashaduna waa been laakiin goormaa la wada dhashaa goormaa walaal la noqdaa waa markii nin mareexaana loo jeedo ayaa waxaa la noqdaa walaalo anaa hadirtu kuu sheegaa markii nin mareexaana loo jeedo ayaa waxaa la noqdaa walaalo markaasaa la yidhaahdaa hebel waa mareexaan abgaal farta loogu tilmaamaa asuuska dhaha hebel waa mareexaan ula soo istaaga maantana xukunkii dalka iyo dantii guud iyo meel walba oo magaalada muqdisho abgaal soo aawiya waxba kalo ka taliya magaalada muqdisho ka taliya bes magaalada muqdisho intii ka dhaqaaqaysay habargidir baa haysta intii naf lahayd habargidir baa haysta meel walba habargidir baa taagan abgaal ismaanow
حمر وقت ولا شال مرينا وقت كتير أنا مريها وقت نباتير إنه كارا وانا باتير سيدي أقولي رادين ما أنتي عيارها قبلدو أي سعودين سيدي الله بعد عتكا إنه كارا وانا ماتي أنا قاله ما أنت نحيف بعدي وأفكس كعدي هدي لقى هذلو حرده وكل حقد بديني محل هذا حرد